kumanaan ka mid ah shacabka magaalada ayaa isugu soo baxay fagaaraha taallada nabadda ee magaalada Cabudwaaq, shacabkan oo ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku jira socdaalka nabadda deegaanada Galmudug ayaa markii uu halkan soo gaaray waftigiisa waxaa halkan ku soo dhaweeyay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada oo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaareen madashaan oo ay ku diyaarsanaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada oo u diyaar ahaa soo dhaweynta, madaxweynaha Galmudug iyo waftiga uu hoggaaminayo. Gudoomiyaha magaalada Cabdiwaaq Mahad Cumar Cilmi oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waftiga madaxweynaha ku soo dhaweeyay magaalada. Guryaha korkooda si uu u arko madaxdooda waxay tusinaysaa arrintaasi inay kal iyo laab soo dhaweynta iyo kalgacalka iyo dowladnimadu ay ka tahay. Waa dad dowladnimadooda iyo madaxdooda jecel, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Intaasoo baahiyadu iyagoo qaba dadku ee madaxdoodana adeecayo daba jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dhawaataan degmadiina. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shacabka magaalada uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen waftiga madaxweynaha. Sida fiican usoo baxay dhammaan tiim, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan bacdigeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha Galmudug, waxaan shacabka degmada Cabudwaaq uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay iskugu soo baxeen oo muddada dheer ay u sugaayeen madaxweynahooda. Sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Degmada Cabudwaaq waa degmadii, waa hoygii dhaqanka iyo tacliinta Galmudug. Waa degmo soo dhaweynta caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha Galmudug. Waxaa si toosa uga shaqeeya dhammaan maamulkii iyo ciidamadii kala duwanaa ee turbitaalyada ay qayb ka ahayd. Intaasoo dhan waxay idin siinaysaa xuquuq aad ku heshaan in mashaariicda Galmudug ka socda aad qaybtiina ka heshaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin mahad celinayaa sidaad iskugu soo baxdeen. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bulshada Cabudwaaq uga mahad celiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in Cabudwaaq ay uga duwan tahay magaalooyinka kale marka loo eego isdhexgalka bulshada iyo xadaaradda. Reer Cabudwaaq, waxaan uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran, sharafta badan, quruxda badan noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Runtii waxaan ogahay inaad saaka istaagteen oo cadceedda intaa la taagnaa. Hadda reer Cabudwaaq waa lagu yaqaana soo dhaweynta dowladnimada iyo taageeradeeda. Cabudwaaq waa meel dowladeed, waa magaalo dowladeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo lagu yaqaano dhaqdhaqaaqa iyo xadaaradda. Runtii waxayna gelisay qeyra gaar ah markaan Cabudwaaq soo gaarnay. Intaas kadib, reer Cabudwaaq, waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug. Meelihii noogu muhiimsanaa oo runtii aan si gaara u danaynaynay bay ka mid tahay Cabudwaaq. Wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii annagoo og inay deegaanadaani nabad yihiin, ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda Galmudug waa u fariisanaynaa, waa ka tashanaynaa, waa iska wareysanaynaa insha allah. Sidoo kale waxaan rabnaa ognahay magaalooyinka tusaalaha u ah dhinaca dowladnimada Galmudug waxaa ka mid ah Cabudwaaq ugu horeysa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo og in waqti dheer la taagnaa, marba warka inaan dheereeyo, Cabudwaaq muhiimadda ay leedahay baan siinaynaa, mudnaanta ay leedahay baan siinaynaa. Galmudug meeshay waxaan naqaanaa ugu jirto, sida meeshaas baana kaga talagelaynaa insha allah.
أنا وحنا رأنا مركي أنا راح أشوفنا رتك الله الله إنه وحنا رأنا عبد واق ما أنا أكيد إنه عظيم يا الله دوفو سيد الجناسية يا عمرادة يا دمام وذا شوقي استبرشنا هيرجل بدو عبد واق واتصال في عن هذه عاد بنكم هلا يا مرة ما أنا وركي هذا خد رأيو سيد قدوميو شاكي دايك سيكاس تبا هاتي سوصو بيحي اقووينا الوصو الويني مدحوينا هاق المدو ايا هالكان كاقب سومي موليد شامع فارح موليد قلواق وربعين تسي دبليو عبدوا